cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka oo weli may dhicin inay yaroo facebooka wax nagaga sheegaya ina naga sheegtay inaanu maxkamadaha taagno saddexdan dhalinyarada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa beeniyay hadal uu maalintii shalay ahayd jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland maxamed kaahin axmed kaas oo uu sheegay in aanay dhicin in Soomaaliland gudaheeda lagu xidho qof aragtidiisa ku cabiray facebook hase yeeshee dhalinyaradan ayaa beeniyay hadalkaasi uu wasiirku sheegay waxaana ay sheegeen in qoraal ay saddexdoodani ku soo qoreen bartooda facebook ay sababtay xarig loo geysto waxaana hadalladoodii ka mid ahaa isagoo maxamed kaahin shalay baanaya oo reer Soomaaliland ka hor hadlayay wuxuu yidhi xukuumadda Muuse Biixiye wasiirka ka ah intii jirtay weligeed may u xidhan qof ra'yigiisa facebookna kuma xidhin taas waa been cad marag furkeygiina waa kan ag fadhiya meydkaa la siisay ugu dambeeyay maxamed dhimbiil baa ugu dambeeyay qof loo xidhay aragtidiisa facebook lagu xidhay statement maxamed bigeeyana 8 bilood baa intuu xukun ku dhacay uu xidhnaa aragtidiisa waliba facebook statement yar oo 4 xaraf ana 3 bilood baan xidhnaa oldoon waa kama dheere ugu jira afayeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maxamed kaahin afayeenka waa jamaal 3 bilood buu xabsiga dhexe ku jiray isagoo ku xidhnaa facebook statement yar oo ku qoray horta taa waxaan leenahay ee wasiirku uu jeclaan lahaa malaha inuu saa ugu faano haddii jiri leeyahay laakiin ma jirto oo waa beenaale annagaana marag fugeedii ah xisbiga kulmiyaha Soomaaliland isaga ka dhigay xiriirigti xurriyadda isaga ka dhigay goob xabsiya oo aragtida aan lagu tixgelin oo dastuurka lagu tunto oo aan fikirka lagu cabirin oo lagu xiro dadka facebookooga xukuumadduna iyadaaba siyaasad ka dhigato samaysatay urug dhan oo ka shaqeeya basaasidda facebookyada wariyeyaal baa shaqo lagaga eryay muwaadiniin kale dowladda u shaqeeya lagu eryay ummad kala facebooka awgii xuquuqdooda ku waayay maanta isugu nimay inaanu cadayno beenta cad ee wasiirku uu sheegay ee ummadda la soo hor istaagay inay tahay dee majaraababin shacabka lagu majaraababinayo oo loo sheegayo dee waxaan jirin waxaa cad anigu horta waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee muddo laba xilood iyadoo madaxweynuhu muddoxileedkiisii hayo lagu xidho maxay tolay facebook baad ku qortay kelmad yaroo 4 weerooda muddo 8 biloodan aanu xidhnaa laygu xukumay laygu cadaadiyey weliba wasiirka arrimaha guduhu maxaad kaahin axmed ilaa qabashadeydii uu habeenkii lay qabanayay uu lahaa ma qabatay ninkii hantibaad fara badan iyo handidaad fara badanna aan dhankiisa kala kulmay maxaad kahayn in uu beenta caadaysteena waa wax iska cad ummadda Soomaaliland oo dhan baa og kama xishoonin inuu shacabka iyadoo tacadiyada hadday saxaafadda tahay iyo hadday dadka muwaadiniinta tahayba ee ra'yi dhiibashadu ay iska noqdeen intii uu Muuse Biixiye talada dalka ayay wax iska caadiya soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadalkaaga hortiisa afeef baa la dhigtaa aqalkaaga iridkiisana ood baa la dhigtaa horta waxaa isu kaaga keenay danduur inaan ku bilaabo waxa weeyaan xuquuqda muwaadiniinta iyo xorriyaadka sharcigu siiyey oo ah qaar aan laga qaadi karin oo dastuurku damaanad qaaday waxaa la yidhi arrinu waa ku soo boodo ama waa mid kugu bariday waxa ku soo boodan ugu noqotay arrinkii uu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ka hadlay ee uu yidhi qof muwaadin ah ama wax nagaga qoray baraha bulshada manaan xirin anigu waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu xiro bar bulshada wax ku qortay waxaan u xidhnaa 4 saacadood waan xadinta soo dhiida ugu xidhnaa inkastoo maxkamad laygeen oo laygu waayey haddana waxaa lagu xadgudbay oo meel laga dhacay xuquuqdan ahaan muwaadin ahaan waxaan halkan ka cadeynanaa oo isu kaa keenay in ay badan tahay oo ay buux tahay muwaadiniinta ra'yigooda lagu qabsaday waa xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa.